horaantii sanadkan waxaa dunida qabsaday application bedelaya muuqaalka qofka oo barbardhi ku sameynaya sida uu ekaan doono marka uu gaboobo ama da'du ay ka daba timaado, waxaana ruux walba uu ku soo baxay si nooca. Inkasta oo Mareykanku markii dambe ku tilmaamay hab cusub oo ruushku ku basaasaya dadka ama uu xogta shaqsiyaadka dunida ku urursanayo, ayaa waxaa haddana soo baxay qaybtii labaad ee applicationkaas oo qofka ragga ahi u okaysiinaya dumar amaba muujinaya sida uu ekaan lahaa haddii uu dumar noqon lahaa isla waqtiga sawirka la qaadayo. Xidigaha kubadda cagta sida Harry Kane, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo xitaa Frank Ribery Pilal ayaa sawiradooda loo isticmaalay applicationkan, waxaana laacibiintan sawiradooda lagu daabacay wargeyska The Sun ee ka soo baxa waddanka UK. Cristiano Ronaldo oo ka mid ah ciyaartoyda dunida ugu tababarka badan, jirkuusina uu yahay mid dhisan oo aanay ka muuqan da'da, ayaa waxaa markii sawirkan lagu bedelay qof dumara waxay u ekaatay haweeney da'deedu ay ka weyn tahay lamaantiisa Georgina Rodriguez. Lionel Messi ayaa isna uu sawirkan uu ka noqday wax lagu maadaysto iyadoo uu ekaaday mid ka mid ah xidigaha filimada Hollywoodka jira oo daawo badan timaha loo mariyey. Dhabannadiisa ayaa sidoo kale noqday kuwa lagu qoslo. Harry Kane, Raheem Sterling, Mohamed Salah, Marcus Rashford iyo kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire oo lagu daray kabtanka kooxda Liverpool Joe Henderson ayaa dhammaantood sidoo kale ka soo muuqday muuqaalkan. Hogaamiyaha kooxda Tottenham Hotspur Jose Mourinho ayaa sidoo kale ku soo baxay muuqaalka oo sawir laga qaaday uu ekaaday qof haweeney walow tima ahaan aanu lahayn tobare mo. Tobaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa sidoo kale wuxuu aad u soo dhaweeyay haweeneydan aadka u weeg. Laacibkii hore ee kooxda Chelsea Eden Hazard ayaa sidoo kale muuqaalkiisa la helay. Waxaa kaloo qayb ka ah dadka la helay muuqaaladooda ninka dhawaangalka ee kooxda Barcelona Antoine Griezmann, Kylian Mbappe, Ronaldinho de Aziz Moreno, Frank Lampard iyo si la mid ah laacibka weyn ee Paul Pogba.